markaan ku anika soo bamee lambar isaa la wasalaam. Halo. Halo. Salaam alaykum. Wa alaykum salaam. Ibrahim Fendi. Ha. Yow meel sheeg mushaaratay na keesadii markay saatana may kala yidhi lama qadari. Lama qadari. Haye. Waa ka markay saata walin jir. Ha, haye markaa ambalin sa geme. Ya. Amalin sa turoy. lama la kadari meega nagidaase aan wiligay iskuul ma seenay dadka ma in wareeri wayn laakiin ya ma esas aani kase lama la kadaro me suk aani hisaab dugeed kase kuwa aina wareeri wayn raweena kuwa aina wareeri wayn raweena suk ya ku lama entan lama me enten ku lama la kadari me ku lama seda afar me lama hadi lama la kadaro me na kidase afara hasuk lama hadi lama la kadaro me na kidase afara me ku lama seda afar dadka mayna wareeriyo ina yaqaan hisaab iskuul wiligay ma seene suuba ku lama aani kase dadkan wareeriyan walaal aani hisaab aani aan kasayne ay sheegan. Halo. Hisab te afara nagiti. Ta afara nagiti ya. Mis kabadan tan wiliga school masane ya khamad makaskar afar lama la kadari afara in nagiti mis kabadan te. Ta to ta azin ke ya la nigne hisab ta ke tarso ani hakaina baazo marawi ta to me tawa. Ani afar ay tusoo ita mugoysaata ani afar aray marka afarti may waa afar dollar waa mise afar kun waa mise afar boqol dollar way hey ani afar lama la kadari afar in nagiti marka afarti ya kas way sinye afarti kas way sinye ha marka sayin geng adi dim malay sayin geng ay goos kidal hees bu kaswaay sinya meel la maro ininkan inta suudan yahay la weydiye suuqo suwaa weydiye marka salaamu alaykum ha niyo may ku weydiye goos kidal hees inta la maro ana hadii la inta suudugsi goos kidal hees inta walaa im kasaw ninkii aad sheegayte ana hadii la inta suudugsi ma aragnay walaa goos kidal hees kentaaba aan dhun sinya meelogo inta kooy markii kismaayda macnaa si fasman kasoo hadis goos kidal hees arabaay ninkaas hadii uu aad ka soo yitee station kale seew oo bi ku gor oo subal minisha lan ka seede aan hadii la soo roogsi ma aragna inta mar dhan ma aragna ani nin ma ku weydiina walaalow is goos kidal hees intaaba kidee aan hadii la inta soo roogsi station ka hadii aad seeto walaal bila oo bi ya laakiin gore ninki lama askari yaal ki saraasiye marka ninkii yaa laakiin saqawade lamada askari laakiin saqawade raasi oo ben ninkaas laakiin saqawade ay saqawade lama askari yaa laakiin saraasi yaadi lamada askari markii laakiin saraasi oo ninkii laakiin sheegay laakiin saqawade war ay ilaahay amarshi aysan dhex galay hadana is gooska dalays intee ma kasoo ito ama ma kasoo ama intilmaan war nin dameer boodi iyo nin mukulaal kufsidi war kaas fasaxaad basawade koowde ilaan talhiiska wal roob ku qubwaysan saas way miya
meel bala deeri hadina dameer in la qufsidooya dameer hala qufsido taas ani shaqaday ma ah hala korkor hadil raw dalhiiska inteeba intana la moodo in sheeg walaal bila station ka hadii aad seeto ninkaas halkeen qabada laakiin hiriire station ka laakiin gaare dameer kale qufsido kiigawa hani ma ogaaynaba dameer ma leeyo ani isgooska dalhiis inta la maro jaawreysin yahay in si wareeri to ani war aad station kale seew ay rooge ninki aw la dhaaw ma kasaaso ko ninki la dhaay aw meel dhe aw south african a rooge maya south african me ki aw zanzibar isa rooge am station ka me magaashe ba ingo meel dhe kas ha aw mozambique a rooge ba aw mozambique seew dadkaas amal usu dhaqso kin ka aabi usu dhaqso ko gabadhe oo mozambique aan dheegi laakiin soo isgooska dalis meeli mar laa in sheeg walaal aan waqtiga in ka dhumay wallahi nin mukulaal kufsidi nin dooli kufsidi nin mukulaa wala kufsidi wallahi birna nin aan kufsidi kaas ninkaas wallahi birna nin aan kufsidi kaas nin fiican ma fasahada wade may basin weydii ilaa dalhiiska wali roob mu kugu buu haysinaya ba nin dread dad no asarooyin sidoo imiya wa ay garay marka seed ninkan yaanu may ka dhay isgo meeli dalhiis macna inta la maro eh marka samay le mukulaal iyo wala in sheegay in weydii ba dalhiis inta la maro ila dhay wali sheegay bal in weydii ba no ninkan wala sheegay may kijir ay inta ay ku koy ninka may dhay ay ninki inta mari aragte ani nin ma aragna ani hadda la suruugsidanta ka dhay maybe dhay ninka marka inta dameer aw soo qufsidi mukulaala aw qufsidi dooliya aw qufsidi walaagaas ay la kooy war walaagaas ma kideen ani aad ma jawaad ninka ma jawaad ani ma dhay tartiib kale inta ka baa station ka seeda dhay station ka hadii seetona ninka fasahaada wade walaa wili shakis ma roob mu kugu waaw nin saas ay hadii kismaa sin rooge marka ka waran bal sa roob mu kuwe war is the ghost ka dalis kinta wel ka dhay saamala ninkan wii shaway aad wii shaway isku mud ma bay isma wadin ma toona ba station ka seeda nin noas walaa bila kismaa hadii goro walaa wili gim ba walaa bila wili shakis ma roob mu kugu waaw wili shan awar la ki jiraasena war aad wii shaway ninkan wii shaway isku mud ma ah kasoydad aad may dhoyte isgooska roob dhamu kugu waaw dhoyte kasoydad ninkan may ka dhay isgooska dalis inteebe wareerkaas hadii ninkaas aan la hadal ka dhaafo nin u soo uurooy aragaasana aad nin uun baad taad dalhiiskin teewa dalhiiskin teewa la akhriyo itmaayo maad bas ganta la ko jiray heere nin sugan wal la waydiisay ka sooyteen haye ninkan usba dhunsin yahay may ku waydiitaa may waydiitaa may dalhiisin sheega dalhiisin teen la maroy ninkan warshi oo dhaafa ba ninkan ganta oo gali dalhiis ki waydi ninkan may la ku sidii saan la weel taas dhan may ki galiyaad ninkan may weel taana tartiib ko lama askari sawidida ninkaas halqabado kismaay halka qabado ninkaas walaa ninkaas kismaay hadii lan ka qabado nin u soo uurayeen aragaasena ama dameer dad bin aadan dhali aragaasena been ma hayte walaa bila dameer bin aadan dhali aragaasena been amudo tanaysin ninka shalwa ninka kaawe ninka kaawe ninku soo sheego dameer ku kufsidi dhawayo ninkan dameer aan nin kufsidi miya ha dameer kale kufsidi dameer kale kufsidi ha ilaan dalis ku roob ku qoonin saas miya dameer kale dalis kale roob ku gubu ay sanya saas way ayo anu jinol ena mis su jinol kewe kas kewe ka soyteda usu bashego may usu sheego sheektiyad niyow may sheego dameer la kufsidi yana ka baray ninkan dalis inteway le dalis adin sheegayna wal kufsidi wal kale tii ka dhaafsaayo dalis kinteway in sheeg day kas may soo seenya yaalo usu warin ka maawe bin aadin maawe le de karakter intero bin aadin enam ena maawe kas maarin ka kan warshay tin ka dhaaftan dalis kin war baan tabe adinow ma adinow ninki kufsidi baad way ma dameer kufsidi ma dameer kufsidow may ani jinool wa dameer la kufsid kare war dameer ka adi kufsidi le kale ma ed hay ha kufsido dembisha abli in ka qaad mozambik in jeel hero ani boqol laakiin is goes dalis adin check baad heegay ma ya ma war nin ko aqbala ma le tan ka soyte nin ko aqbala ma le is goes kale inta adi wal kale inta tin ka baten aad na dameer ina ku fitoona cheenta na yum kulal kufsooy baad way miya dameer mu kufsine dameer way roob ngub way si dadan dalis saas war nin kan way adi wi roob ngub laasay daradaas ba wali lo koil inta kan way dameer ku fitoo iyo wal kale inta tin ka batena dameer ku fitoo wa galena wal inta diktona baysta ay wiyalo ni war nin kan gabada nin kan magaalka gabada wallahi nin kan magaalka gabada way gabada nin kan magaalka gabada nin kan wallahi di magaalka la gabada way nin kan eto biryan dambo mel cheney in eel uureyo kaanka ma taywan waan wasaqaneeto demida camera ka
warna wad sidiyo dooliya la qabsadiya ana meesha ga meesha aan ka dadka dhiga dilka dheey jira ka soo dad station iyo seedan la qoray arayga binaad ma ana nin awr meel meel la soo dad nin gar leey wiis in sheego wa alaykum salaam ma jira ma bro way taan ma nin ka ma ana arayga nin ka wad qabsade marka arinta ka la dhahayday ma qabsadeena wa kome dalis kuma dad oo ay ku soo dhaamay ku qoynay ma barka la sheega dan ay sheeg ninka sheegay me ninka isla ninka wal sheega ka bayba ninka may ninka sheegay ninka maana isla ninka wal fiyaabi mudaytana oo saamur maata ninka la il murmaaytana subhanallah hay ninka mufaaya ko yaa saamur mufaaya ninka arad maata dal baashara ninka ninka mufaaya rafaad ninka badil baashara ay tarafaad dan wa ninka waakba may isla ay wal taaga ninka njilo lay mabo lay ma dabal lugu tulay ninkan garay may maroti gar kan bank in shaway aywa anta mir miyaro anta dabal lugu tulay dalka ariga isma ay turna la muruma ay unu bahana ninkan nan fiyaway ma eh lowo din fiyaway ne gege dal shaway ma ninkan et ne fiyaway kaste ninkan fiyaway ninkan jirnya ninkan maskan tan ko jira sempa ninkan bismillah ma jira usbo tan ay hadi ko na ko sugo lugu bobe ninkan sun jinolo we ya ban yo ne dab yo ba ona ba ko gal ding no ora sunta wala anan ka bay lumur maa umya wala ona ba tin tay ni mugo or ba hai wey wala ko to milking che ne on or ba or ya ba or ya lazim ba bakartena ba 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 bakartena ba ba darera darera working marao darera darera working marao eh lol in ketil mamoena eh somali boys bantu mes cinco otdo like comment yo share enta asle ni grawa bes de kan jinola otil mamoena ana like comment ya ni grawa no yo subscribe a ugu muhim san mar walba waxa soo dhaxdigno hora ka aragaasina deegtana ay bye wallah af soomaali maxamed wallah yaa bye.